ugu yaraan 4 qof ayaa u geeriyooday cunto la'aan soo wajahday barakacyaashu ku dhaqan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Kiiraan barakacyaash ayaa markaa la sheekaysatay waxay ku sheegayaan inay soo iibsada inayna soo iibsi karin nolol maalmeedkooda maadaama bilahi ugu dambeeyay magaalada Baladweyne xarunta gobolka Kiiraan laga diiday lacagta shilinka Soomaaliga bismillaahirrahmaaniraxiim waxaan joognaa kaabul ku teembo oo xaafadda Kuushin gaar ahaan laanta hodan waxaan u yimiday dad kormeera oo ka socda mataqaana hay'adaha Soomaalida ilaa heer gobol waxaan u sheegaynaa kaamka dhibaatooyinka ka jirta in ay xal ku geeriyootay gabar dhibaatoas oo ah mid macluulad iyo daryeel laan caafimaad xaq biilaan xaq raashilaan intii qof bil'aadana dhibaato oo dhan ayaa ku kulantay waxaan u sheegaynaa marka mas-uuliyiinta gobolka iyo hay'adaha Soomaalka inay kaanka ku teembo hadda ka horna 4 ruux oo waayeen oo dadka mutaqaanaadi ee dhaqangaarka ay usbuucii soo dhaafay iska daba dhinteen kana sii horreeyeen mar walba ciyaalka iyo rakaan ay daryeelaan iyo caafimaad u dhitaan dadka marka mas-uuliyiinta gobolka sheeganaya aan garan waa laga amal weydiinayaa inay hay'adaha ay keenaan hay'adahana ay yimaadaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Kiiraan ee dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa kormeer ku tagay xerooyinka barakacyaasha ay dadku ku geeriyoodeen waxaana warkacaya madaxa masiibooyinka maamulka gobolka Kiiraan haway sidoo kale Cabdi Muumin Cabdixiis oo ah madaxa dabagalada hay'adaha gobolka Kiiraan iyo sidoo kale Jaras oo ah isku duwaha madaxa shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleed Kirshabeelle una qaabilsan gobolka Kiiraan maanta inna keenay kaamka ku tiibo IDBB ee xaafadda Kuushin runtii maalin dhaweeyta halkan ayaan imiday anigu u kuurgalaya xaalka kaamka dibadeedna fariin igu soo dhacday oo aheeday in ay hooyo iyo canugeed ay ku dhinteen ayaan hadana saakii ugu soo dalaxay iyadoo ah maalin jimco oo loogu talagalay inay muslimiintu ay salaada ilaahay ay tukadaan nastaan jimco ay tahay waqtigii loogu talagalay nasashada ay tahay ayaan u soo kacay dhibaatada laga sheegay kaamka awgeed horaan waxaa lii sheegay oo aan wada ognahay inay ku dhinteen 4 qofood oo caruur u badan ay kaamkan ku dhinteen uguna dhinteen macluul maadaama ay jirin lacag shilin Soomaali ah oo dadkii wax ku kala iibsadaan ilaah baa idigu dhaariyay ma u jeedaan kaamumkan feeray bal qabowga dhacayo ee xalay annagoo guri sara ku jirna aan la joogi waynay busta aan la ogolin qof halkaas ku jira oo miyuu gagsa kara oo wuxuu xulay iyo wuxuu cabi iyo midnaba unan haysa hay'adaha maysan u keenin go'yaal ay hubtaan cunto ay cunaan caafimaad ayo nooc nolosha ay bulaadanku ay ku nool yihiinba ayagoo sheego inta badan inay ku bixiyaan IDBB-yada waxaan fariin u dirayaa duumiyaha gobolka Kiiraan xildhibaanada labada gole ee hadda ku sugan gobolka Kiiraan magaalada Baladweyne madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo dhammaan muslimiinta inay ka soo gaaraan xaaladda xun ee ka jirta magaalada Baladweyne axmed maxamed waxaa ahay madaxa samafalka imaanaynta mas-uuliyiinta gobolka Kiiraan maanta meeshan aan ku suganahay waa barakacyaasha gobolka Kiiraan barakac ka mid ah oo la yiraahdo Kutiimbo waxaa yaala meyd hooyo iyo cunugeed u dhintay dhibaato ka soo gaartay gaajada meeshan waxaa taalo dhibaato aan laga hadli karin biyo la'aan hooy la'aan cunto la'aan waxaan u sheegayaa hay'adaha samafalka kontan iyo kow hay'adood oo degan magaalada Baladweyne waa ayaan daray inay dhacdo in baahi loo dhinto oo magaalada Baladweyne gudaheeda baahi loogu dhinto waxqabadkooda waa gaabis ama waxaan dhihi karaa waxma qabtan midda labaad waxay tahay madaxweynaha Hirshabeelle xildhibaanada gobolka Kiiraan wasiirada maamulka gobolka Kiiraan waxaan farayaa in ay arrintan si degdeg wax uga qabtaan
maalin dhaweedna aan nimid laba cisho ka hor sida aan la wada socono ama aad wada ogsoontihiin inta badan ummadda soomaaliyeed haddii tahay maamul iyo shacab iyo haddii tahay hay-adaha waxqabadka dalka soomaaliya waxaa ka jirto abaar iyo dhibaato aada u fara badan oo baahday ayadoo ay u kala badan tahay gobolka hiiraan khaasada degmada beledweyne waxaa ka jirto abaar aada u xoog badan oo sanadkii lasoo dhaafo 2017kii waxqabadkii hay-adaha uusan gaarsiisnayn limidkii loogu talagalay iyo dadkii inay wax u qabtaan way dadaaleen wax badanna way qabteen balse dadkii wax oo ma samaynin oo maaragtay oo soo gaarsiiyey meeshii loogu baahnaa 2018kana waxaan rajaynaynaa ama aan gudbinaynaa saaka inay recovery sameeyaan oo ay labanlaabaan waxqabadkii 2017-2018ka intay qabteen labanlaabkeed oo recovery inay sameeyaan recovery gareyan horta waan ka codsanaynaa waan ugu baaqaynaa markaan usoo laabta kaamka haddaan taagano kaamka ku tiimbo kaamka ka midka ah waxaa hadda dhex yaalla mayd qofkaas dhintoo dumar ah qofka bini aadamka oo noolaha ilaahay abuurtay markuu 2 bil ama 3 bil oo 9 cisho ah uu heli waayo daryeelkii noloshoo caafimaadka iyo cuntada iyo biyaha iyo hoyga oo laga yaabo 4-6 saac inuu hal mar wax cuno ama uusanba wax helin waxaa dhumaya difaaci jirkiisa taas ayaa isku bedelaysa macluul hadduu qofkii uur lahaa tabaryari uu dareemaya animiyatu noqonaya sidii bini aadamkii umali jira ama foolijiro muu foolan karo magaalada beledweyne khaasatan xaafadda ku tiimbo waxaana xaalada hore ku geeriyooday haweeney iyo cunugeeda oo runaantii xagga iyo raashinka daraaddeed u geeriyooday maxamed toone ciilaa maxamed daad star tv beledweyne